mmaawax badanysranigdhamjmuqdisho best stl oo ah carwo si heer sare ah loo qalabeeyey ayaa laga daafuray xarunta city moll ee degmada xamarweyne ee gobolkani banaadir carwada muqdisho best styl oo laga soo min guuriyay carwoyinka ku yaala dalka turkiga ayaa lagu diyaariyey dhartayadoodu ay sareyso oo laga keenay dalka turkiga daafurka carwadan ayaa waxaa ka soo qeyb galay wasiiro xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya mas-uuliyiin ka socotay gobolka banaadir iyo marti sharaf kale carwadan ayaa waxaa xarigga ka jaray wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya

inaysan ku ekaanin oo keliya xirfadaha iyo aqoonta ay barteen laakiin ay adduunyada iyo suuqyada iyoay kala duwan yihiin xirfadahoodana ay badiyaan hal abuur cusubna in la yimaadaan taasoo fikrad cusub ah ayagana u ah deegaankana u ah muqdishana u ah maslax cumar xasan oo ah maamulaha guud ee carwada muqdisho best stell oo sidoo kale madasha ka hadlaya ayaa u mahad celiyey martisharafkii ka soo qeyb galay daahfurka carwada isagoo oo dhanka kale u ballan qaaday shacabka ku nool magaalada muqdisho in loo samayn doono qiimo dhimis aad u ballaaran anigoo ku hadlayo magaca muqdisho best steyl waxaan u mahadcelineynaa wasiirkeena kaaliga madaxdeenna kala duwan xeer degmo xeer waxaa waaye maamul goboleed dhammaan wakhtigiina kaaliga ana siiseen wakhtiiina quruxda badan ana siiseen wax la bixi wax uu quruxda badan wxaala dhahaawaqti dga maadcelisida quruda badannogajiibteen sidaqurudabadannooga imaadeen sida quruda badanogdhiirgeliseen dhamaandga maadcelinna anagoo guud ahaanku hadlayo omatalayo muqdisho base aaatan waaa rabaaia ayaga umahadceliyo amirmaanadeena oo media kawada socdaayaguna adal imamkuma jiro sidoo kale walaalka qaaliga niculsmal mes horesoimaado oo wixii uu horey oo qaato oo kufac noqote noqotay sidoo kale isha allaah waxaan rabnaa markaa dhammaan bulshada soomaaliyeed khaasatan bulshada ku dhaqan muqdisho inaa mar walba kusoo kordhino halabuur dharka aan keena dhamaawaalawada keena dibada kaasatan turkiga waxaa rabnaa inaa moodalada iyo firshinada aanan aalin wadanka oo jiraan dibada kale inaa keenno kusoo kordhinno sidoo kale sanadka cusub hadda aan furnay waxaa rajeyneynaa wax badan aanan lagu baranin laguna arkin e bisnisyada dalka ka jiraan inaan kusoo kordhinno ilahay insha alla aann ka baryana inan nugu guulaysiyo balaynada badan noo degsan wasiiru dulaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka soomaaliya yuusuf maxamed aadan oo ugu dambayntii ka hadlay madasha ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay sida ay dalkooda u maalgashanayaan dhallinyaradan soomaaliyeed ee daahfuray carwadan muqdisho best stylwaxaan raba inaan fursadan ugu faadeystay maadaama ay tahay m muqdisho best style maanta aandaahfurnay waxay ii tahay farad gaaraay tahay runtii waxyaalaa cajiib aan la kulmay taasoo ay tahay mqaabka alaabtan ay keeneen oo ah alatgooda a sareys marka tan anaga ka wasaarad ahaan

inay xarumaheena ay helaan dad tayadooda aada u sareyso ay u saamehayso inay maallaa ay keenaan maallaa customer attractions marka aadaan ugu faraxsanahay runtii farxadgaaray tahay maalla ilaahay hay idin fududeey hoosha aawaddiin farxad gaara maalla bulshinaay u tahay because tan waxay tusinayan maalla inay dadka kale ay ku soo dhiirradaan ay waddankooda ay ay mala ay maalgashta investment ugu dambayntii markii ay munaasabadda soo idlaatay ayaa mas-uuliyiintii iyo martisharafkii kala duwanaa ee kulanka ka soo qayb galay waxa ay ka dukaamaysteen carwadan xasen kaafi xaji maxamed shabeelle t v muqdisho